magaalada laascaanood waxa iska soo daba dhacay tacadiyada la qarinayo ee ka dhanka ah xuquuqda bini'aadamka kuwaas oo ay ka geysteen ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya maadaama oo ay ku sugan tahay warbaahinta daacadda oo ah wax garadka gobolka Sool oo kaliyeena lama ogaan karo waxa ka dhacay magaalada Tanirmaan taladii garaad jaamac garaad Cali ayaana noqotay mid aan la mahadin oo laga qoomaynayo 15 sanadood ee soo socda warbixinteena waxaynu daboolka kaga rogeynaa waayaha qarsoon ee ay marti gelinayso magaalada Laascaanood tan iyo intii ay wax garadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la wareegay qaybaha ugu muhiimsan magaaladaasi waxa iska soo daba dhacay tacadiyada ka dhanka ah shacabka deegaankaasi kuwaas oo ay geysanayaan ciidanka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo halkaasi u jooga sidii ay uga saari lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sool arintaasi markii ay kari waayeen oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mari waayeen waxa ay geysteen tacadiyo ay ka sheekeyn doonaan 100 sanadood ee soo socda dadka gobolka Sool barigiisa ku nool kuwaasi oo ay wax garad ku sheegeen in aan cidna loo gudbin warbaahintana lala wadaagin qofkii sheegana uu dhinaca Soomaaliland la saftay saacadda laga bilaabo oo warkaasi gudbiyay siyaasiyiinta iyo wax garadka ayaana waxa ay doonayaan inay hadafkii ay lahaayeen gaadhaan inta aanu shacabku damqan oo dareemin tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda insaanka ee laga geysanayo magaalada Laascaanood Laascaanood cusub dhacdooyinka ka dhacana waxa koobka ah in qofka lagu khasbo aragti aanu doonayn taasi oo uu ku khasban yahay inuu qaato intaasii waxa dheer tacadiyo loo geysanayo dumarka iyo carruurta kuwaas oo isugu jira farxumayn iyo tallaabooyin kale oo ay ciidanka maamul goboleedka Puntland ka qaadayaan magaalada Laascaanood dhacdooyinkan ayaa si hoose waxa u diiwaangelinaya hay'adaha caalamiga ah inkastoo aanay suurtagal ahayn inuu ka soo waramo halkaasi qof aan aaminsanayn wax garadka bariga Sool aragtidooda kuwaasna waxa si weyn loogala dardaarmay inay ka sheekeeyaan dhacdooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda ee ay geysteen ciidanka maamul goboleedka Puntland oo meelo kala duwan isaga yimi intaasiba iyadoo ay dhacday ayaa iminkana ilaha xuquuqaalka ahi waxay sheegayaan inay dub u laabteen ciidamadii maamul goboleedka Puntland ka yimi kuwaasi oo ciidanka Soomaaliland ay iska hor yimaadeen maalmo dhowra una kasoo gaadhay khasaare baahsan oo lama filaani kadibna ay go'aansadeen inay ku noqdaan fariisimadoodii halkaana waxaa ka qarxay laba khilaaf oo hor leh oo u dhexeeya garaadada iyo sida oo kale maamul goboleedka Puntland iyo dadka deegaanka Puntland oo rabtay inay sameyso xuduud isirahaneed oo gobolka Sool kula wareegto ayaa ogaatay inaanay suurtagal ahayn arrintaasi garaadada oo u janjeeray dhinaca maamul goboleedka Puntland kadib markii ay ogaadeen inaanay suurtagal ahayn Laascaanood oo kaliya maamul goboleed inay noqoto iyo dadka deegaanka ayaana isfahan darro weyn waqtigan xaadirka ah ka dhex taagan tahay maadaama uu la gaari kari waayey hadafkii loo socday ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed